السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودية اللي دلها انتين با مالكستي واد عالم كاكتشوك تاع ومقال كيبو يدي كسو غاريو كسو دواد وركي في دمو يدي كيمانيا استوديو تلفزيون كيستار كولي اي هاي مغالة دهر جيسا وحان ايدي ورمي دونتا هدي ربرالي كان نغضو اني قوان الشات فحان عليا قوضو بدو قوة وين هبالي مدني عاوا وركا وحا كاميدا وسيرك دولستي هوا دي سوماليا aya sheegay in dawladda Turkigu ka caawin doonto dalka Soomaaliya sidii ay u hawlgelin lahayd shirkadda duulimaadka ee Somali Airlines. Hay'adda maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuq ayaa markii horeysay ka hadashay hantida guud ee qaranka xilliga kala guurka. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cali Salaamaan Ramax ayaa ka hadlay خلاف soo kala dhex galay isudu waa caafimaadka gobolka Togdheer iyo xubno dhaqaatiira guddiga arimaha bulshada iyo guddiga joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa xuquraysi la yeeshay marayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa qashay wax garad ka beelaha dega gobolada Maroodi Jeex Togdheer iyo Sanaag aya kulan la qaatay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Musabbiix Cabdi. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay wax qabadka gudiyada joogtada ah ee golahaasi. Shirkadda daabacadda ee Sagaljad ayaa deeq ku wareejisay xarumaha goobaha iyo dhimirka ee magaalada Burco. Qaramada midoobay ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegtay oo soo dhaca ku yimi lacagta shilinka Soomaaliland labadii sano ee u dambeeyay. Hadawdiyal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan intaynaan u gelin faahfaahintooda aynu ku nasanno qadar haysiisa.